بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وناكسن او عاني دي لاهان داد كان داوانا يوم يلك سعد جوكتان كونا سو دوادا ورك يونيفرسال يحل لغانو دين كغا يمانا يا استودي سكويالا مغالا دا لندن انو وطل وايانا واني دين سو جيدنا يا قضو بدا وراركا او دورونا وحا كاميدا وزير عافيمات كي الصوماليا يا كا قيب غلي مناسبة لغو شاعنا يي ولا لها تلال كدبايش يا جديعاد او لغابي لابي دونو gobolada banaadir iyo jubada hoose taasoo ka dhacday magaalada muqdisho munaasabad lagu soo dhaweynayay nabadda iyo horumarka ka socda magaalada muqdisho oo ka qayb galeen taliyaha nabad ugu daqanka Soomaaliyeed gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho iyo xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka iyo dawladda ayaa waxa ka dhacday degmada Madiina ee gobolka banaadir madaxweynaha maamul goboleedka galmudug ayaa gaaray cadaado kadibna kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ximiniya xeeb iyo guddiga farsamada ee maamulka sameynta gobolada galgaduud iyo mudug wareegtaka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee maamul goboleedka puntland ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay agaasimiyaasha wasaaradaha qaarkood ee puntland isla markaana lagu ruqsay qaar ka mid ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha puntland intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn haatan isagii oo fidsan wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa ka qayb galay munaasabad lagu shaacinayay ololaha talaalka dabaysha iyo jadeecada laga bilaabi doono gobolada Banaadir iyo Jubada Hoose taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho Luul Xuseen Cilmi ayaa warkaas ka soo dirtay magaalada Muqdisho xafladani oo lagu daahfurayay ololaha talaalka cudurrada dabaysha iyo jadeecada oo laga bilaabayo gobolada Banaadir iyo Jubada Hoose ayaa waxa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya madax ka socota hay'adaha WHO UNICEF ururada haweenka dhaqaatiir iyo xubno kale munaasabadda ayaa waxa warbixin guud oo ka hadlaysa dhibaatooyinka ay leeyihiin cudurradaasi ka jeediyay Dr. Yasiin Nuur oo ah madaxa talaalada marka bishii koowaad laga soo bilaabay ilaa hadda cases badan baa jiray dhimasho jirtay ka jawaabishtu marka waxay ahayd inay degdeg ahaato waa lagu dadaalay degdeg inay ahaato waxaana lala kaashaday hay'adaha WHO UNICEF laakiin ma ay noqon degdeg oo waxay soo gaartay bishii tobnaad ay soo gaartay taas sababta aan u celinayaa waxa weeye coordination xumada ka dhaxaysa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha ka shaqeeya caafimaadka naga kaalmeeya ee UNT iyo NGOs-kaaba hay'adaha UNT ah aad bay uga gaabiyeen inay coordination wanaagsan la sameeyaan wasaaradda caafimaadka taasana keentay in 8 bilood 9 bilood iyo ka badan ay qaadato in laga jawaabo cudur dilaaca la soo bilaabay sheegistiisa bishii koowaad xubno ka mid ah haweenka qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha talaalka caruurta ayaa waalidiinta ku wacyigeliyay in ubadkooda ay ka talaalaan cuduradaasi halista ah wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cali Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka ay horumarinayso talaalka si caruurta Soomaaliyeed looga faa'iideeyo cudurrada dabaysha iyo jadeecadu inay yihiin cudurro halis ah oo caruurteena aynu ugu jecel lahay jiilka soo koraya oo kuwa dhashay ay halis ku tahay naftooda oo ay si dhaqso ah ku dili karto nasiib wanaag waa wax laga taxadari karo haddii talaalka la joogteeyo arrinta waa laga taxadari karaa waxaa jira cudurro aan talaal lahayn oo aadan ka taxadarka kaliya ay tahay inaan nadaafadda ku dadaasho laakiin kuwa talaalka ku yaalo ciddii talaali lahayday kugu dhowdahay lacag la'aana wax dhibaato ah lahayn wadamada hore u maray iyo kuwa soo koraya iyo kulli isku talaalka la qaato inaad qaadatid oo ilmahaaga aadan kala bakhaylin waayo haddii talaalka ilmahaaga aadan talaalin waxa weeye korintii ilmahaas iyo mas-uuliyadii ka saarayd diiniyan iyo shakhsiyan iyo mujtamaac ahaanba meel ayaad uga dhacaysaa marka fariintayda waxa weeye wasiir caafimaad ahaan caruurta ha la talaalo qaar ka mid ah caruur Soomaaliyeed oo da'yar ayaa maanta lagu bilaabay talaalka cudurrada dabaysha iyo jadeecada
لول حسين علمي يونيفرسال تي في مقدشو مناسبة لغو سو دوين ايه النبادة ايه هرومركا كاسو عدا مغالة دا مقدشو ايه كا غيب غلين تليه النبسوغي دا غران كاسو ماليا دا عبد الرحمن تو يري ايه قدوميه قبل كبنادر اهن دوقا مغالة دا مقدشو حسن محمد حسين مونغاب ايه مسوليون كلا ايه واحد كلا عضي الدقمة دا مدينة ايه قبل كبنادر محمد علي وهلي ايه وركاس كاسو دري مقدشو gudoomiyaha gobolka banaadir xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya gudoomiyaasha degmooyinka ururka haweenka qaranka fanaaniinta barbaarta gaashaaman iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayo isbeddelka iyo nabadda ka hana qaaday magaalada muqdisho munaasabaddan oo lagu qabtay degmada wadajir ee gobolka banaadir ayaa waxaa qayb ka ahaa suugaan ay soo bandhigeen ubaxa degmadaasi gudoomiyaha degmada wadajir axmed cabdulle ayaa ugu horreyn munaasabadda dah furay reer wadajir oo midaysan oo isku fikir ah isku taageero ah waxay taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin ciidamada soo jeestayaasha ah ciidamada dhaxanta xilligii ciidda iyo xilliga kulaylaha iyo xilliga dhaxantaba u taagan xureynta qarankii soomaaliyeed oo runtii ku guuleystay wax badan ku guuleysta aana rajaynayno ina inta yar aadka u yar ee cadowga ay ku harsan yihiin dib u xuray doona haddii ilaah yiraahdo taliyaha hay-adda nabadsugidda qaranka cabdiraxmaan tuur yare ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmooyinka gobolka banaadir inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska iyo nabadsugidda wadanjir waxaa ku yaalla eroborki baa ku yaalla hay-adihii qaranka ugu muhiimsanaa baa ku yaalla sidii wasaaraddii arrimaha dibadda hoteelada magaalada muqdisho ugu muhiimsan ayaa ku yaalla waa meel istraatiiji ah wadnihi xamar ah haddii wadnuhu uu bukoodana jirka kale miyuu nasanayaa waa jiranayaa marka ha isku jirana waa inaad caafimaadaan waa inaad dhilqada iska jaftaan joodaryaasha idin kugu jirta cadowgu dhilqo waaye cadowga maanta aan la dagaalamayna dhilqo waaye ugu dambayntii gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimadda xasan maxamed xuseen muungaab ayaa munaasabadda soo xiray wadajir oo marka horeba lagu yaqiinay runtii aniga mar walba wadajir mar walba nabad iyo wanaag ayaa in ka jiray oo waa degmo mar walba haddii ilaahay kuuraya keed u ahayd magaalada haddana way ka sii wanaagsanaatay hore ayay u socotaa waxaan idinkugu baaqayaa ku fara adeega oo ku mintida nabadda aad haysataan la shaqeeya ciidamadiina nabadgelyada nabadsugidiiyo booliiska degmada iyo maamulkiina nabadda iyada ayaa ah furaha nolosha haddii nabad la helo ayaa isbitaallo iyo isguullo iyo waddooyin iyo wax kasta ay hagaagayaan maxamed cali waheliye universal t v magaalada muqdisho madaxweynaha maamul goboleedka galmudug cabdi cawaale qaybdiid ayaa gaaray cadaado kadibna halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka ximiin iyo xeeb iyo guddiga farsamada ee maamul samaynta gobollada galgaduud iyo mudug kulankaasi kadib ayaa madaxweynaha maamul goboleedkaasi galmudug wuxuu u duulay magaalada muqdisho sida warbixintan uu ku soo diray maxamed maxamuud ow aadan madaxweynaha maamulka galmudug cabdi xasan cawaale qaybdiid oo xalay soo gaaray magaalada cadaado ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta maamulka ximan iyo xeeb iyo guddiga farsamada maamul samaynta gobollada mudug iyo galgaduud kulamada ayaa looga hadlay dardargelinta furitaanka shirka maamul samaynta gobollada dhexe iyadoona maamulada ximan iyo xeeb iyo galmudug ay sheegeen inay diyaar u yihiin furitaanka shirka intaasi kadib ayaa maanta madaxweynaha maamulka galmudug wuxuu ka duulay garoonka diyaaradaha isagoona kusii jeeda magaalada muqdisho ee caasimada dalka soomaaliya hase yeeshee inta uusan madaxweynaha galmudug ka duulin garoonka ayaa waxa uu kula hadlay warfidiyeenada halkaasi arrimahan hadda waxay la xiriiraan shirkii gobollada dhexe iyo abaabulkii qabashadiisa iyo siduu ku dhaqangeli lahaa ayay ku salaysneen booqashada u tegay ismareeb iyo midda hadda aan ugu soo laabtay cadaado intaba meel fican bayna maraysaa in sha allahu tacaala wuxuuna u baahan tahay in waqti la siiyo dhammaystirka iyo wargelinta iyo wacyigelinta iyo bulshada kasoo jeeda gobolladan labadan gobol waxay u baahan yihiin in maadaama muddo dheer ay jirtay nidaam la-aan dowlad la-aan kala qoqobnaan kala googoonaan
waxay u baahan tahay hawl badan oo runtii wacyigelin leh oo dhinac walba leh oo dadka in quluubtooda in la helo inay aaminaan waxa ay dhisanayaan inay kasoo qayb galaan intaasay ahayd waana lagu fiicanna meel fiican bay maraysaa. Waa markii saddexaad muddo kooban oo magaalada Cadaado uu soo gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug isagoona socdaalkiisa uu ku salaysan yahay sidii loo furi lahaa shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galgaduud. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa lagu sheegay in lagu magacaabay agaasimayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland isla markaana lagu ruqseeyey qaar ka mid ah garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha Puntland. Umar Maxamed Soomaani ayaa warkaasi ka soo diray Garoowe. kadib warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali ayaa waxaa lagu shaaciyey magacyada agaasimayaasha qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda iyo xilka qaadis lagu sameeyey qaar ka mid ah xubnihii garsoorka Puntland, sida uu qoraalka madaxweynaha warbaahinta ugu akhriyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel. Muno Daahir Dalmar, agaasimaha guud wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. Roble Faarax Ciise, agaasimaha guud wasaaradda garoomada iyo duulista hawada. Ibraahim Xareed Cali, agaasimaha guud wasaaradda beeraha iyo waraabka. Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, agaasimaha guud wasaaradda xanaanada xoolaha. Yaasiin Cali Yuusuf, agaasimaha guud wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda. Cabdirisaaq Maxamed Cali, agaasimaha guud wasaaradda deegaanka dalxiiska iyo duurjoogta. Maxamed Cali Faarax, agaasimaha guud wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga. Cabdikhadar Muuse Guure, agaasimaha guud wasaaradda amniga. Cabdirisaaq Maxamed Xasan, agaasimaha guud wasaaradda amniga qaybta DDR-ka. Daahir Maxamed Muuse, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha qaybta ganacsiga. Cabdirisaaq Yuusuf Shire, agaasimaha guud wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha qaybta warshadaha. Maxamed Ismaaciil Siciid, agaasimaha guud wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hidaha iyo dhaqanka. Kayse Cabdi Cali Shire, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sidoo kale qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali isla markaana lagu soo magacaabay agaasimayaasha wasaaradaha dowladda qaybtood ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in shaqooyinkoodii looga ruqseeyey garsoorayaashii maxkamadaha Puntland, sida uu mar kale ku waramay afhayeenka madaxtooyada Puntland. Kow, Cabdiweli Aadan Axmed oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad Gaalkacyo waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Cabdikaafi Xaaji Axmed Siciid oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Cabdi Cali Jaamac oo ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Mudug waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Burhaan Maxamed Xirsi oo ahaa kaaliyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Mudug waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Jaamac Xirsi Faarax oo ahaa xeer ilaaliyaha gobolka Karkaar waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Khaalid Xasan Muuse oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Bari waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Maxamed Xasan Cumar oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Axmed Cabdullaahi Maxamuud oo ahaa garsoore maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Cabdilatiif Yaasiin Jaamac oo ahaa kaaliye maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso waxaa laga ruqseeyey shaqada garsoorka. Bedel Cabdinaasir Cabdille Jaamac oo ahaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxaa loo bedelay garsoore maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Gaalkacyo. Mahadsantiin. Ha yeeshee arrintan magacaabista agaasimayaasha cusub iyo xilka qaadista lagu sameeyey qaar ka mid a garsoorkii Puntland ayaa waxay qayb ka noqonaysaa ballanqaad uu kal hore sameeyey madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali, taasi oo ku aadan wax ka beddelka shaqaalaha dowladda. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garoowe. Dowladda Puntland ayaa dhaqaale ugu deeqday maamul goboleedka Puntland taasoo la sheegay in wax looga qabanayo horumarinta adeegyada caafimaadka ee deegaanada Puntland, sida mar kale warbixintan ku soo diray Cumar Maxamed Soomane.
dhaqaalahan oo ay bixinayso dawladda Finland ayaa waxay ugu talagashay kor u qaadida xirfadlayaasha caafimaadka iyo goobaha qabta adeegyada dhanka caafimaadka ee ka shaqeeya guud ahaan deegaanada Puntland waxaana arintan maanta lagu shaaciyay kulan lagu qabtay magaalada Garowe kulankan ayaa waxa ka qayb galay xubno ka socda hay'adda qaramada midoobay u qabilsan arrimaha qaxootiga iyo horumarinta ee IOM wasaaradda caafimaadka Puntland dawladda Finland iyo qaar ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka madaxa mashruuca dhisidda xirfadlayaasha hay'adda IOM Abdul Qadir Abdi Qadar Noor ayaa markii kulanka uu furmay kadib u sheegay TV-ga caalamiga ee Universal in dadka xirfadlaha xirfadooda caafimaad la dhiso dadkaas oo aanu keenayno wax isugu jira dhaqaatiir wax isugu jira nurse wax isugu jira dad IT-ga bartay dad wax isugu jira dad bartay maamulka mataqan isbitaalka marka waxay rabnaa in dadkaasi ay u sameeyaan xirfad dhisid yani dadka ka shaqeeya isbitaalada Puntland siiba garow iyo gaalkacyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdirasaaq Xirsi Xasan ayaa ka sokow dhankiisa dahfurkan mashruucan waxa uu ka waramay dadka xirfadlayaasha caafimaadka ah ee hawshan ka faa'iideysan doona waxa ka faa'iideysta horta isbitaalada oo dhakhaatiir ayaa la keenay waxa ka faa'iideysta muxuu ahaa jaamacadaha oo jaamacadda East Africa iyo BSU ay ku jiraan waxa ka faa'iideystay macaahidada caafimaadka iyo jaamacadda caafimaadka oo Boosaaso College of Health Sciences ku jirto iyo macaadka Xaaji Cabdi ee Garowe macallimiin ayaa loo qaatay runtii waxa oran karnaa dadkaasi wax badan ay soo kordhiyeen wasiirka dawladda wasaaradda caafimaadka Puntland Cabdullaahi Jaamac Cali oo si rasmi ah u daafuray mashruucan ayaa dhankiisa ka rajeeyay in inta ay shaqada socoto ay wax badan oo dhanka adeega caafimaadka ah ay kaga faa'iideysan doonaan dadka ku nool deegaanada laamiga ka durugsan oo aan gaarin adeegyada dhanka caafimaadka ee dhameystiran waxyaalaha aan aad uga rajeynayno waxa kamid ah inay aqoontooda u gudbin doonaan shaqaale badan oo caafimaad oo reer Puntland ah kuwaasoo iyaguna kasii gudbin doona ama u sii shaqeyn doona gobollada iyo degmooyinka sababtoo adeegan waxaan rabnaa projectigan inuu ballaarto oo uu gaaro community-ga Puntland oo dhan ay ka faa'iideystaan oo xataa uu gaaro meelaha ka fogfog ee maartii laamiga oo gaariwaaga loo yaqaano mashruucan kaabida adeegyada caafimaadka ee gudaha deegaanada Puntland isla markaana ay wado hay'adda IOM ayaa dhaqaalaha ku baxaya waxa la sheegay inay bixinayso dawladda Finland iyadoo imika uu si rasmi uga shaqeeyo deegaanada Puntland iyo Somaliland balse uusan ka jirin koonfurta iyo bartamaha dalka IOM-na ay sheegtay in halkaasi dhawaan laga hirgelin doono Umar Soomane Universal TV Garowe intaas ayaan daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa war wixiin idin haynay oo idin kaga soo gudbinaynay telefishinka Universal Studios ku yaalla magaalada London anigu hatar waayna waan idin soo jeedinayay intaan warkan warka xiga hadii Allah uu dara ogolaado aan mar kale ku kulmi doono aniga inta igala qayb qaadatay waxaan idin leenaa wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh